xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta dood aada u kulul ka yeeshay. Waxaa laga yeelayo dib inay u soo noqdaan wasiiradii hore ee dowladdii ra-iisul wasaare Saacid. Mooshin ka dhanaa arrinkaasi oo dhowaan baarlamaanka loo gudbiyey ayaa maanta si weyn looga dooday, iyadoo sidoo kalena mooshin kale oo lagu ogolaanayo in wasiiradaasi ay shaqayn karaan, xilkoodana kusoo noqon karaan, maanta baarlamaanka la keenay. haddaba faahfaahin ku saabsan doodaasi baarlamaanka maanta ka dhacday waxaa inoo soo diray wariyeena magaalada Muqdisho, Cabdinaasir Maxamed Cali. kulankan maanta xarunta balaha shacabka ee magaalada Muqdisho ay ugu qaateen xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaa shir guddoominayay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha golaha shacabka ee garbafadhiyaan ku xigeenadiisa. waxaa xaadirtay 218 xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. ajandaha oo ahaa mooshin cusub oo ay keeneen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ku aadanaa in meesha laga saaro ama dib loo dhigo mooshinka la xiriira in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay go-aan siyaasadeed ka qaataan arrinta la xiriirta soo laabashada xubnaha wasiiradii xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid. xubnihii xildhibaanada ee soo diyaariyey mooshinkaas ayaa ka hor aqriyay baarlamaanka Soomaaliya aragtiyadooda, iyadoona ugu dambeyn xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya hab gacantaag ay ugu codeeyeen in mooshinkaasi meesha laga saaro. 213 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ogolaatay in mooshinkaasi meesha laga saaro, iyadoona 95 xildhibaan ay kasoo horjeesteen in meesha laga saaro mooshinkaasi, halka 6 kale ay ka aamustay. guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaana ugu dambeyn natiijada ku dhawaaqay. waxaa codeynayay 218 xildhibaan ayaa codeeyay. waxaa mooshinkii maanta la keenay ogolaaday 318, waxaa diiday 99, waxaa ka aamusay 6. kadib gabagabadii kulankii xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada qaar waxay warbaahinta u soo bandhigeen aragtidooda la xiriira kulankii maanta ee ka dhacay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. laga saaraa ajendaha codeynta mase lagama saaro, waxaa guuleystay intii tiri ha laga saaro. taa macnaheedu maaha in mooshinkii la kansalay, laakiin macnaheedu waxa weeye inaan maanta ajendaha lagu soo daray. Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.